ka digtoonow inaad isdhiibto maraan waqtigaaga ahayn dabeed uu noqdo kii kaa dambeeyey hortaada. muhiim maaha siday dadku ku arkaan, balse waxaa muhiima sidaad naftaada u aragto. qofka naftiisa ku kalsoon waa kamaya u odhanaya qalad ahaan haana waa abaalmarintiisa. nin xikmad badna ayaa waxay weydiiyeen, maxaad uga arguusan weyda kuwa ku xumeeya? waxau ugu jawaabay sigoo qoslaya, ma xikmad ayaa ku jirtaa inaan qaniino ay qaniinay? markay ku leeyihiin ma awoodid, waxay kuu muujinayaan xadka awooddooda, balse ma aha adiga xadkaagii. shahaadadu waxay sugtaa inaad aqoon leedahay, balse ma sugto inaad fahantay. ha ugu warramayn dhibaatooyinkaaga kuwa kale. 10% ma daneynayaan, 80% waxay ku farxayaan maqalkeeda. haddaanu ku cajabin fikirkayga iyo dhaqankaygu, anigu kumaan fikirin inaan u soo tooso maalin kasta ujeeddada inaan helo keelitaankaaga. quraarada la jibiyey si dhaqsale ayay u dhammaataa jabaqdeedu, waxaana hadha qayb ka mid a quraarada taasoo dhaawacda qofkii qabsada. sidaasoo kale hadalka dhaawaca leh wuu dhammaadaa, balse wuxuu ku hadhaa qalbiga, kaasoo uu xanuujiyo waqti dheer. qayb ka mid a kalsoonida nafta in aanad kuwa kale isbarbar dhigin. qayb ka mid a raaxada in aanad umuurahooda gelin. qayb ka mid a xikmadda aamusnida. ahow mid faraxsan daqiiqadana waa qayb ka mid a noloshaadee. haddaad isku dayeyso tag ilaa dhammaadka, haddii kale maad bilaabin. mar kasta dadka guulaystaa waa kuwa aaminsan inuu waxaa samayn karo. inaad ku tiirsanaato kuwa kale waa daciifnimo, inaad naftada ku tiirsanaataana waa awood. ku tiirsanaanta wadajirkuna waa halka ugu sarraysa awoodda. hortaada waxaa laba doorasho: inaad aqbasho xaalkaaga duruufeed iyo inaad qaaddo mas-uuliyadda inaad beddesho duruuftan. khasaare ma jiro sidiisaba, inaad guulaysato iyo inaad wax ka barato. si kastay u dheerayso, si kastay u gaabiso, haddii uu masiirku yimaado waxuu gaadhaa kii dalbaday. markaad aragto tallaabo wanaagsan, raadi mid iyada ka fiican. ma ogid marna natiijooyinka ficiladaada, laakiin haddii aad waxba samayn ma ahaanayso halkaa wax natiijo ahi. u dhegayso si aad u fahanto, ma aha si aad ugu celiso. ahow mid awood badan ka dhig iyaga inay ku weydiiyaan sidee. adigu weli kama suuli inaad dool caddaysee. waddada ugu fiican aad ku rumayn karto riyadaada waa inaad ka toosto. markaad dareento inaad ku sugan tahay wejigiis dhiibitaanka, ka fikir kuwa rajaynaya inay arkaan guuldaradaada. kuwa awoodda badan maaha kuwa guulaysta mar kasta. kuwa awoodda badan waa kuwa aan isdhibin markay guuldaraystaan. waxyeellada aan dhabarkaaga jabin way ku xoojisaa. ku argooso guushaada, ku dil aamusnidaada, ku ciqaab maqnaashahaaga, kuna guulayso dhool caddaynta. markaad go'aansato inaad safarto, dariiq ayaa kuu muuqanaya. ku soco lugahaaga jaban, hana kaga tegin raadka gacmahaaga garabka qof. waxaad maalin gaadhi doontaa in wixii kugu darnaagu soo maray inay ahayd wanaag weyn oo ku badbaadiyey si uu kaaga dhigo mid ka awood badan sidaad imaka tahay. waad mahadsan tahay go'aanadii baray inaan qof walba siiyo qiimihiisa dhabtaa. warqadda adigaa maanta leh, ma jirto cid awoodda inay burburiso riyooyinkaaga. saamax cadowgaaga, laakiin ha ku kalsoonaan. kalsoonidu waa biriijka saxda kaasoo la maro. ha barbar dhigin naftaada kuwa kale. haddii aad sidaas samayso waad cayday naftaadii. haddii aad ku kalsoonaato naftaada, waxaad heli doontaa kalsoonida kuwa kale. ma dareemaysid dhadhanka nolosha ilaa aad naftaada ku kalsoonaato. waxaa kugu waajiba inaad naftaada ku kalsoonaato. haddii aanad naftaada ku kalsoonaan, waa kuma ka kugu kalsoonaanaya. inaad mar walba naftaada ka sheekayso waxay ku tusinaysaa in aanad ku kalsoonayn. waxaan gaadhay heer aanay cidna suuragal u ahayn inay sababto jebintayda ilaa aniga mooye. fikta kalsoonidu waa inaad aamusto markay kuwa kale kugu jeesjeesayaan, maxaa yeelay waad ogtahay waxaad tahay iyo waxay yihiin. kalsoonidu waa xirfadda aan ciidanka lagaga guulaysan karin. jeclow dadka oo dhan, laakiin ku kalsoonow in yar. shay kasta suuragal way u tahay inuu yeesho fursad labaad ilaa kalsoonida mooye. dadka aan awoodin inay shay xaqiijiyaan waa kuwa ku odhan doona adigu ma awoodid. markuu shay waliba u muuqdo inuu ku daaliyo oo u shaqeeyo caqsigaaga, xasuusnow inay diyaaraddu u kacdo jiha khilaafsan dabaylaha, balse ma raacdo. ka naftiisa ku kalsoon waxau leeyahay qosol uu kaga duwan yahay kuwa kale. kalsoonida naftu waa dariiqa guusha. dadka aan weligood gafin waa dadka aan waxba baran haba yaraatee. su-aashu ma aha siday dadku ku arkaan, balse su-aashu waxa weeye si aad naftaada u aragto. ma jirta adduunyada shay sii waaraya xataa mushkiladeenna.